وزارد حنانه حولها يهور مريتا كالوميسيكا سومالا نيما تشا اسي طلع الكدوينتا حولها او لغا بلابي دونو جودا هاندي غندا سومالي لان كولان كان وزارد ويكوشا انيسي ويكاسو غيب غلان وزيركا وزارد حنانه حولها يكالوميسيكا وزيركو غيكا وزارد سي ولبا غاسمها جود يولبا هايدها كتاجرا وزارد دنا عتالالكا وحنو غورين الكاسيكا دايا غاسمها جود وزارد حنانه حولها علي حسين نور وشغلي روتي inka hayde wasaarada ee sanadkii laba jeer aanu sameen jirnay bahal mar ee teedii hore sanadku waxaynu soo sameeynay bishii May aakhirkeedii aan imikana waa tii labaad sanadkana waa gabagabo insha Allah waxaan filaynaa in ay hawshan ay noo sii socon doonto daacadnimo iyo wadaninimo aniga yaan inaga bix neef kana si fiican in u gaaro dadka inuu shaqeynayo waa dadkeenii wadadka muwaashiga wata wadadka inuu inagu aqoonta u nahay wadadka inuu dhaqaatiirta u nahay geesa kale iyaguna waxa halkaasii ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Yurub Maxamed Abiib iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Xasan Maxamed Gafaande oo ka waramay muhiimada talaalka daweynta xoolaha uu u leeyahay xoolaha ee shaqadan mid inagu cusub maaha waa mid aanu qabana sanadkiiba laba jeer intii bakanu kaanu joogri waa markii labaad ee markay qabsoomaysi marka qof walba uu garanayo halku ka galay loo tilmaami maayo taqasuskeedii waa yaragnimadeedina waa leedihiin waxaan la rajaynaynaa sideed uu qabato doonaan hadii la haydaan tiim walba waxa lagu dardaarmaya tiradii xoolaha ee loogu talagalay inay talaalaan inay talaalaan waxa ka sii muhiimsan in record wanaagsan la sameeyo oo data sax ah in la soo gudbiyo ayaa ka sii wanaagsan in shaqada la qabto labadu way smash gareynayaan waxaan mar labaad idin leeyahay waxa ilaalinaysaan in reporting wanaagsan oo timely ah oo waqtigiisa ah oo aan habsaamin iyo data sax ah in la idinku yimaado waxaan u baahanahay tiimamkaasu in inta aynu kari karno dadka ku jira inay noqdaan dadkii farsamadii iyo aqoontii lahay عفمادي تحورها لها إني نقضان محمد عمر طارق ستار تي في هرقيسة